munaasabadda oo ay MCR saraalo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay hay'adda SOOS ku daahfuraysay mashaariic horumarineed oo ay ka hirgelinayso degmada Sheekh iyo deegaanada hoos imaada. Munaasabaddan oo ka qabsantay hoolka dawladda hoose ee degmada Sheekh ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dawladda hoose ee degmada Sheekh, wasaaradda waxbarashada, saraakiisha ciidamada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliye sarsare oo ka socotay hay'adda SOOS, isla markaana ka warbixiyey mashaariicdan horumarineed ay ka hirgelinayaan degmada Sheekh iyo deegaanada hoos imaada. ilaahay baa mahadle mashruucan waa kii in saddex sannadood buu ahaa, waa kii naga xirmay, dabeetana isagii oo la sii ballaariyey awal afarta ayuunbuuku afar iskuulunbuu ku koobnaa, iminka isagii oo la ballaariyey oo daafaha magaaladana looga baxay ayaynu furitaankan ay tahay macnihiisu. oo ha ujeedadiisa mashruuca waa in waxbarashada la tayeeyo, isla markaana tir ahaanna meelaha wax laga qabtana la kordhiya. Labada ujeeda ayuu leeyahay, khaasatan gabdhaha waxbarashadooda ama hablaha waxbarashadooda, macnaha in ayagana sare loo qaada oo hablo badan macnaha maratay ay waxbarashadii ay galaan. ama bacad waxa aan soo dhaweynayaa hay'adda SOS oo mashruucan cusubna loo keentay. mashruucii horena aan ka yara hadli doonaa in yar. mashruucii hore haddii aan yisire du taago arday CC macalin maamule waxay ahayd arrin dheeli tiran oo na saameysay kulligeyba, oon xoog iyo xoog uga faa'iidaysanay, waanaan uga mahadcelinaynaa hay-adda SOS. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, taliyaha ciidanka milatariga ee degmada Sheekh, meer ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar, oo dhammaantood uga mahadceliyey hay-adda SOS mashaariicda kala duwan ee ay ka hirgeliso degmada Sheekh. maanta la shaacinayo muddada saddex sannadee soo socda, iyo haddaan dub ugu noqdo SOS, afar iskuulo hore wax ka soo qabatay, maantana waxay ku kordhisay shan iskuulo kale. shanta iskuul oo wax badan loo qaban doono, iyado afartii horena wax looga qaban doono. shanta iskuulo ku kala yaala tuulooyinka sida Calaacule, Suuq Sade, Gugux, Hudisa iyo Galoole. intaaba in wax laga qabtaa waa suurtagal. sanadkan qorsheynaya ee muddada saddex sano ee inoola soo kordhiyayna waan ugu mahadnaqaynaa madaxda SOS. halkan kelmadda hore wax kale maaha, SOS aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. cadda intaa uu sheegayna waa lagu yaqaanaa, waana soo dhaweynaa haddii la yidhi. aad iyo aad baa aan u salaamayaa kolitaanna ku ciidan baanu nahay. waa kaan ninkiigu horreeyey sheegay xagga amniga. amnigu waa ka ugu muhiimsan, iimaanka amniga ka horreeya. haddaan amni jirin iimaan ma jirayo. wadaadna masaajid kama soo baxayo, islaanina masaajid kama soo baxayso. waxa weeye amniga ayaa muhiima. amniga aynu wada ilaashanna marka hore degmada Sheekh haddaynu nahay, ama hay-ad ha noqoto, ama dadweyne ha noqoto, ama ciidan ha noqoto, ama dhallinyaro ha noqoto, amniga aynu wada ilaashanna marka hore. mashruuca halkan hay-addan wadna aad iyo aad bal soo dhaweynaya. SOS halkay naga soo qaaday waynu garanaynaa waxbarashada halkaynu lahayn. alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahay baa lagu mahadnaqay oon la bilaabay anugu. lagi soo dhaweysay baan ahaa, la dhisay iskuulka, markaana meer ku-xigeen baan ahaa, intaa la shaqaynayay dhulkaa haystaana iminka taarka aan ugu wareen jirnay aanu weli baan u seefgaraynay, iyagoo markii hore aan lahayn dhul cayiman aan lahayn. halkay naga soo qaaday waynu garanaynaa dhinaca waxbarashada. barnaamijkana ee tayeynta waxbarashada afarta iskuul iyo shantan iskuule nagu diran aad baa lagu mahadnaqaya. aad baan u soo dhaweynayaa boqolka qoys iyadana haddii la yidhaahdo iyadana tayayn doontaan xagga qoyska. SOS iyadu ma laha safaad, ma laha waxeedu waxa weeye waanu ku kalsoonnahay sida xusho. waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.